ilaahay ugu talagalay maalinka waxaa lagugu talagalay 15 times 15 jeer cunugeena inaanu joogno laakiin maxaa sameynaa marka u horeysa aanu joogno oo uu ooyo daasada waxaan farmasiga waxa uga soo qabanaa daasad caana ah seenaaskaaga marka caana ku yeelanaya seebuusa adiga aad yani jirkaaga hormoonkaaga saa uur isaga difaaci kartaa ma iska difaaci kartid waxaa noqonaysaa cunugiina naaska caanaha inaad siisid bas aasada caana isiisid bil adoon dhalnayna uur lagugu soo sheego noloshaada ka feker si aad u soo saartid ilmo quality leh ninkaagana aad tayb ugu heshid mar walba hadalkayga waan ku dheeraaday waqtigaa gabagaba ah toobiga aad u tiro badan waaye run ahaanta waxaa ii dhiman I don't know wax aad u tiro badan baa ii dhiman waxaan ku soo koobayaa adigee ninkaaga mar walba ahaada laba qof oo time isla qaata for example family weyn hadaa tihiin mar walba waxaad u baahan tihiin labadiina time idin gooni ah ma ahan markuu shaqada ka yimaado oo uu daalan yahay taymka idin goonida ah inaad keliya sariirta inta tagtaan oo casho aad siisa aad tiraadid reer hebel baa waxay ku dhaceen iyo cunug hebel baa soo dhacay taymkiina kaas ma aha ka taga marmar caruurta ka taga bannaanka u baxa soo sheekaysta meel kuwait a blace a taga labadiina soo sheekaysta horta maxaa noo kala dambeeya anaya adi qaali maxaa igu soo kordhay adiga maxaa kugu soo kordhay waxaad u baahan tihiin take time labadiina inaad isu heshaan time teeda kale waxaad u baahantoo kale waxa la dhaho me time adiga naftaada time inaad u heshid ninkaaga markaad taymka siisid sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay maalin maalin oo aad adiga u baahan tahay time inaad qaadatid inaad soo enjoy garaysid inaad yani sometimes macalinkaaga iyo gul waa inaad dareentaa inaad adiga yani wax aad isku soo kordhin kartid naftaada waa inaadan noqon mid mar walba mid yani ninka bas sugayso inuu wax ku soo kordhiyo me time marka waxaad ku qaadan kartaa waa adoo naftaada marmar keligaa inta meel fadhiisatid la hadla iska bax marmar gurigaagiya joogtaa xaaskaaga caruurtaada fam bax sometimes meelahan iska tag yani meela kuwait place oo meelo waxaa jira dadku bini aadanka ay ku nastaan tag keligaa adoo ah uusan xataa ninkaaguna kula socon feker keligaa qorshayaal badan kusoo kordhi gurigaaga iyo ninkaaga iyo reerkaaga caawa markaa la timaad take timeka markaa labadiina time wada qaadanaysaan wixii aad markaa me timeka soo sameynaysay waa inaad la sheergaraysaa asagii